waxaanu leenahay muuse iyo xaggiis waxaanu ku leenahay waxba morgan iyo putland iyo argagixiso ilaahay duu ku roon yahay ha ku marbarsiyoonina haddaad dib soo eegtaan wiilasha idin caysanaya waa wiilashii ssc wiilasha idin caysanaya waa wiilashii harti ciddaa weeye cidda dhibaatadu ah idinka dhaxaysa eed gurigooda joogtaana idinku laynaysa maalinta aad taagar waaqsataan iyo xalku kuu noqonaya maanta waxaa weerar ilaa saddex aag ku soo qaaday ama afarba ciidamada sida gardarada ah ee ku jooga deegaanka ssc khaatumo tuulo samakaab weerar way ku soo qaadeen magaalada laascaanoodna ilaa saddex afar jiho ayay kasoo weerareen amarka iyagoo ku soconaya madaxweynahooda muuse biixi in ay ka dhabeeyaan warkiisa uu maanta ka akhrinayay ee ahaa inta taa ka naqa maqan tahay dagaalka joojin mayno fariintaas iyagoo raba inay dhaqan geliyaan ayay weeraro badan ku soo qaadeen deegaanka dhammaan weeraradii ay soo qaadeenna way ku jabeen hub wax laga qabsaday iyo wax laga gubayna waa ay noqdeen godadka ay ku jireen baana dib loogu ceshay laascaanood isaaq ma degana muuse biixi reerkoodu ma degana yagoori ma ay degana ilaahay haduu kuu roon yahay tuulo samakaab ma ay degana waxa ay degan yihiin waa berbere iyo hargeysa iyo burco rajaanu ka qabnay in caqligu shaqayn doono rajaanu ka qabnay in ciduun u harsan tahay oran karaysa wa dadka guryaha uga soo baxa guryahooda uga soo baxa rajaanu ka qabnay in culimmo iyo salaadiin iyo waxgarad ay ku harsan tahay guryahooda kaxaysan kara wiilashooda markay noo muuqatay taasi inayan jirin cid muuse qaban kartaana ayan ku harsanayn walaalahayo waddadaasi sababay noogu furaato waddadaasi waxay u furnayd awood la-aan umayan furayn waxay u furayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo mar haddayan taasi dhacayn inaanu waddadii xidhnaanu go'aansannay waddadaasina waa ay xidhmaysaa wiilashanna ilaahay hadduu kuu roon yahay waddo ay ku baxaan beri shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaal oo guryihiina ku noqda maanta iyagaa baryi doona waddo ay ka baxaan in ay na weydiistaan haddaanu annagu duulaan ku ahaan lahayn oo aanu burco duulaan ku ahaan lahayn iyo berbere iyo hargeysa waa la oran lahaa idinkaa duulaana marka arrintaasi ma labalabaysna ninka duulaanka ah iyo cidda duulaanka waa la garanayaa cidda isdifaacaysa ee dalkeeda iyo dadkeeda difaacanaysana waa la garanaya muuse iyadoo ergadu gurigiisa ay ku sugan tahay marti ay u tahay nasiib darra uu qaabili waayey martidii ergada ahayd kadibna iyagoo weli gurigiisa ku sugan buu yidhi xabadda joojin mayno ilaa aanu gaadhno xadbeenaadkii gumaystuhu u kala qaybiyey ummadda soomaaliyeed marka nabaddaasi maalintaasay dhimatay wax laga wada hadli karaana ma jirto oo dee mar hadduu leeyahay weerar baan ku ahay dad iyo dal lalahaa ka joog u marayn maayo odayaashaasi arrintoodii muusa ku dilay hargeysa dhexdeeda halkaanu hayna waxa weye ummadda soomaaliyeed waa beero beeruhu waxay leeyihiin xuduud beereedyo nin walbaaba gurigiisa isaga xaq u leh inuu ka taliyo walaalahaya inay guryahooda ku noqdaan nabadgelyo ugu noqdaan danahayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga ay nooga baxaan inta aanu doonayno ee aanu xalka u aragno waa intaa xalka keliya ee jiraana waa kaa inta cid ciidan duulaani uu guryahayaga ku jiro siday nabadi ku timaadaa waa adkaanaysaa marka xalkuna waa kaa maalinta ay garwaaqsadaan somaliland ay yidhaahdaan war nimanka guryahooda aynu uga baxno nabadgelyana waa la heli ilaahay hadduu kuu rooyo wixii dhibaatee dhacayna markaa waa laga wada hadli karaa waxaanu leenahay muuse iyo raggiisa waxaanu ku leenahay waxba morgan iyo putland iyo argagixiso ilaahay hadduu kuu roon yahay ha ku marbarsiyoonina haddaad dib soo eegtaan wiilasha idin caysanaya waa wiilashii ssc wiilasha idin caysanaya waa wiilashii harti ilaahay hadduu kuu roon yahay ciddaa weeye cidda dhibaatadu ah idinka dhaxaysa eed gurigooda joogtaana idinku laynaysa maalinta aad taagar waaqsataan iyo xalku kuu noqonaya ood odhanaysaan gurigoodaan uga soo baxno kuwan mahayn kare haddii awowyaal kale adkaan jiray laga hadlayana muusow raggani
أو وياشود ورقي كوكو خصبي إن إنجريس مقرن نقطو هذه ما أنت لقى هاللينا ورقاد ماني والبكاء عبادة يسيادة هذا حي إلا يدو كورو يحي حبدو ده مركادو أتكيسان كري ويدي دولة كري يدولي كري أرقاق حيسي يبا إقسو دو شي المركا تاريخ دون ويسخوري دون تا كل شيء يرجع إلى أسده نوال بابا نكو أبيه أهابا لقى دي دونا.